waxyaabihii jimanka ahaa iyo waxyaabaha ee dadka ka dhex qayliya ama dhanka ka dhiciyay inay aada u yaraadeen. Meesha kalaamka Ilaahay uu ka baxayana waxaa macruufa dee shaydaankiina uu ka cararayaa, waxaa ku soo degaysa naxariistii Ilaahay. Qofku deganaan iyo xasilooni ayuu helayaa. Ta kale dawa meel qur-aanka Ilaahay lagu akhriyayo oo uba soo dhowaan maayo jinka iyo shaa. Guryihii naxariis baa ku soo degaysa oo qur-aanka meesha lagu akhriyo raxmad baa ku soo degta. Dee gurigii lagu akhriyayay wuxuu helayaa raxmadiisa Ilaahay. Waxay inoo noqotay naf xasilin. Waa waxa kaliya ee marka aad degaysato qofku uu ku dego ood arkayso isagoo qofku idminaan iyo deganaasho ay tilmaamaysaa. Dadkii xanuunsanaya laftooda ayaa dhegaysanaya oo ku caafimaaday. Mid ka mid a caruurtayda oo saas jirtay markii aan waday shindayd sameecaddu waxay joojisay inay sasto habeenka hadrasho. Dee waxyaalo badan oo iga maqnaa ayaan aad iyo aad uga faa'iidaystay. Ku shubtay moobilkiisa iska dhegaysta oo isagoon garanaynin qaara oo maanta qaari ah. Anigu habeenkii iyadoo ii baxaysan seexdaha maalinta iyo habeenkaba saataan ugu xidhmahay mana daayo ilaa waqtigay uu gaadho mooyaane ka daali maayo. 88.6 كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. مالن مخميسة لبدي بشي رمضان سند يكون يأفر بقول يأفر يصدنكي ترسيق تاريخ ده هجرقة إسلامك وكو بيقنيد كوب يتبنكي بشي تدباد سند لبدي يكون يصدح يتبنكي جيغ سومالي لان waxaa laga hirgeliyay idaacad nooceeda tii ugu horreysay ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay yeelato, idaacadda qur-aanka kariimka ee reeryo Hargeysa. Madaxweynihii waqtiga ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xadhigga ka jaray idaacadda qur-aanka kariimka ee reeryo Hargeysa oo hoos timaada wasaaradda warfaafinta wacyigelinta iyo dhaqanka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. idaacadda qur-aanka kariimka ah waa loo baahnaa wasaaradda warfaafinta. Waxaan ku hambalyeynayaa idaacadda qur-aanka kariimka ee reeryo Hargeysa waxaa laga dhagaystaa caasimadda Hargeysa, magaalooyinka Burco, Boorama, Berbera, ceeri gaabo, Laas Canood iyo Gabiiley. Mar walba nasiista waxay na faraysaa dee inaan ku dadaalin kariya labadan qaybood aynu ka kooban nahay jirka iyo ruuxda. Cunnada jirka qudhawna inaan ku dadaaline, cunnada iyo quudka ruuxdana aynu ku dadaalo oo alla kacabsiga iyo diinta iyo iimaanka. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay intuu aadan dhammaystiray inuu haddana ruuxdii ku afuufo. Wuxuu na siiyey dareenayaal iyo awoodo waaweyn oo aad u yaab badan, waa qalbigii iyo madaaribtiisii, qalbigii iyo anteenooyinkiisi iyo waayradiisii wuxuu soo qabanayay, ama garaadkii iyo garaadka wixii karayay. wajacala lakum samca walabsaara walafida, waa maqalkii iyo araggii iyo qalbigii iyo garaadkii. Idaacadda qur-aanka kariimka ee reeryo Hargeysa waxay leedahay qaab baahineed gaar u ah oo ku tacalluqa quweynta iyo horumarinta diinta Islaamka. Madaxa idaacadda qur-aanka kariimka ee reeryo Hargeysa Maxamed Axmed Cabdillaahi Shabeel ayaa tafaasiil ka bixinaya qaabka ay u shaqeyso idaacadda qur-aanka kariimka ee reeryo Hargeysa iyo qorsheheeda mustaqbalka. Idaacadda qur-aanka kariimka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee reeryo Hargeysa oo ah idaacad qiimo weyn qarankan ugu fadhida, waxay jirtaa hadda ilaa 7 sano iyo badh, waxaanay tahay idaacad 24 saacadoodba hawada ku jirta oo marna aan ka bixin. waxaa laga dhagaystay magaalooyinka xarumaha waaweyn ee gobollada dalka. waxaanu sii daynaa qur-aanka kariimka ah iyo barnaamijyo diiniya, maadaama oo lagu talagalay quweynta iyo kor u qaadida qur-aanka kariimka iyo diinta. waxaanu sii daynaa culimmo quraaya oo ku xeel dheer akhrinta qur-aanka oo loo daba fadhiiso, isla markaana cod macaan oo dadku ay aad u jecel yihiin. waxaanu sii daynaa barnaamijka tafsiirka qur-aanka kariimka ah iyo barnaamijka su-aalaha diiniga ah.
dariiqa toosan waxyaabaha sii dayna waxa ka mid ah oo kale eedaanada salaadaha marka la gaaro bisha Ramadaan ee barakeysan waxaanu sii daynaa barnaamijyo live ah taraawiixda tartamada Qur'aanka Kariimka ee tartanka dalka iyo tartanka madaxweynaha waxaanu sii daynaa isla Ramadaantaasi barnaamijyo kor lagu qaadayo soomka cibaadada oo dadka aad loogu wacyigelinayo idaacadda wax ka shaqeeya shaqaale hawlkar ah oo khayrka jecel isla markaana u wareega diinta ilaahay iyo kitaabka rabbi subxaanahu wa tacaala aad iyo aad baan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda warfaafinta siday ugu dadaalayaan in idaacaddan ay kor u qaadaan baahinteeda sidee bay shacabiga soomaalilan ugu xidhan yihiin dhegaysiga idaacadda qur-aanka kariimka maxayse ka faa'iideen waa kuwan qaar ka mid ah shacabiga reer soomaalilan ee ku kala dhaqan gobollada kala duwan ee dalka jamhuuriyadda soomaalilan idaacadda qur-aanka aad iyo aad baan ugu xidhannahay wax ka weyni ma jiro waa kalaamkii ilaahay wixii aan odhan lahaa dee allah ba halka noogu warrabo oo innamadanahay dhegaysanayeen qoladiina ka shaqaynaysa iyo sheekh maxamed sheekh cumar dirir aad iyo aad baan ugu mahadnaqay waxay inoo noqotay tacliin ay wax ku bartaan ubadkii iyo waayeelkii taas oo sugta carabka qof kasta oo qur-aanka yaqaanay inuu sidii ugu saxsanayd ugu dhawaaqo qur-aanka una akhriyo una dhegaysto waxaynu kaloo aad iyo aad uga faa'iidaysanay inay u noqotay wehel qof kasta oo guri jooga ama gaadiid marka guri lagu jiro waa qur-aan baa lagu akhriyi jiray culimaa loo dalban jiray si jinka looga eriyo meesha qur-aanka lagu akhriya inaanu maaragtay aanay wadaagay taasi waxay noo keentay halkii markii hore lacag ay ku bixi jireen guryaha iyo reeraha iyo dadku in isagoo bilaasha uu inala joogo guryaheennu kaa xigta uun idaacadda inaad wareejiso waxay inoo noqotay naf xasilin waa waxa keliya ee marka aad degaysato qofku uu ku dego waxaan qur-aanka u qastay isagoo oo waddankani idaacadda ku yarta jabuuti baan ka soo qaatay maratahayay raadiyo han qur-aan ka dhegaysto ilaa dharaartii haahan ka soo baxay kan imika boorama ka imanaya Hargeysa baan la sii dhacay imika waxaan darti u iibsaday idaacaddii aanu kolkaas ideenin taydii ka imiday maasha allahumma kan waxaan ku faraxnaa markuu qur-aanku soo galo aanu idaacadda qur-aanka kariimka waxaan ka bartay mashaakhiq kala duwan iyo codad welibaatana kala duwan waxaanan ka dhegaystaa qur-aanka kolay aanu ardayada eelan maalin walba qur-aan baa laiga doonaya ka soo baxaa waan ka dhegaystaa waan ka marsadaa haddaan ka mid ahayna ardayda markaska gebiley horta meeshan tv waxaan daawanaa nooma yaallo waa qur-aankaas maan dhegaysanaa shaqadeedu waa waxbarasho marka idaacadda qur-aanka kariimka onlin faa'iidooyin badan bay anaga noolahay marka barnaamijkan waxaa ku xidhan dadka luqadda soomaaliga kalood ku hadlo dhan baa ku filan ayaa ku xidhan oo noloshooda ka faa'iida waa barnaamij qaali ah oo qiimo badan u leh bulshadeenna u leh oo ay ku baranayaan maaragtay qur-aankeena kariimka iyo sunnada rasuulka sallallahu calayhi wasalam sidaa daraaddeedna waxa kale oo ay ku baranayaan inay kaga jaahil baxaan wixii aanay garanayn sharciyan waa ku nafisnaa qur-aanka tasfiirkan ka dhegaystaa cilmi fara badan baan ka faa'iidaysanay markii horena qur-aanka ahaydo adigoo maanta oran soo daalayo shaqo ku soo daalayo dabeetana ka soo baxay ayaad soo gelaysaa gaadhigaagiyo mise qur-aankii ka baxayo waxa weeyaan wax ilaahay loogu xamdiyo idaacadda waxaynu ka faa'iidnay qur-aanka dhegaysigiisa si fiican baan u xafidnay caruurtana way ka faa'iiday dhegaysigaanu ka faa'iidnay maasha allah inagayna uu yahay iyo sagaashan idaacadda qur-aanka ayaan ku xidhmahay maalinta iyo habeenkaba saataan ugu xidhmahay mana daayo ilaa waqtigaygu gaadho mooyaane ka daali maayo hadday tahay tafsiir iyo hadday tahay su-aalaba raadiyowgaana waan ka dhegaystaa habeenka iyo maalintaba tafsiirka in alla intii la bilaabay ba maanta mid ka mid a caruurtayda oo sas jirtay markii aan waday shindayd sameecaddu waxay joojisay inay sasto habeenka hadrasho guriga naxariis badan baa laga dareemayaa markasta qur-aanku ka shidan yahay waxaana aaminsanahay inay tahay idaacadda marka wax weyn ugu saameynta badan leh dalkeena gudaheega waayo waxaa lagaga baxay runtii jahli badan oo qofkii aan masaajka xataa xaadiri karaynin markuu idaacatul qur-aan uu maqlay samayntedii sida ay ugu xidhnaayeen bay ilaa hadda cashirka maalinna nama sheego afarta galabnimo noo soo gashaa hadda maalin maalin haddii uu si hawlku ugu dhaafo
waxaan rogaal celin ku dhageysanaa sagaalka iyo barka fiidnimo ayaan ku dhageysanaa qaybta kalena xagga su'aalaha diiniga oo dadku ay toos u soo wacaan maadaama maalinta salaasadaan macalin ahaa oo iskuulka dhigo maalinta jimcaha ayaa si fiican uga dhageystaa subaxda sagaalka idaacadda iyadoo su'aalihii sheekhla aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxaan nahay ardaydiisa magaalooyinka kala duwan jooga waxaan ka faaiday waxyaaba aad muhiimsan inaan qur-aanka iyo kale markaan akhriyo mar inaan marka dambe kusoo cooshadoon ku xiftiyo sidoo kale inaan ku raaxaysto codka macaane qur-aanka sidoo kale waxyaaba inaan dadka bulshada kale ama qoyska igula nool inaan iyagana intaan sabcadu siibiyaan sii dhegaysiiyo kadibna bulshadu noqoto kuwa ka wada xidhan qur-aanka salaada si rugliga salaada sida loo daryeelo sakada sida laysaga sugee loo bixiyo sadaqada oo saddexaad ah ilaahay in lagu xidhnaado markii kastaba la xusuusnaado dad badan baa xitaa qur-aanka ka bartayba oo intuu ku suubtay mobilkiisa iska dhagaysta oo isagoon garanayn in qaara oo maanta qaali ah qaar badan oo waxyaalo kale ku mashquul ahaan jiray oo dhagaysan jiray oo dhagaha ay wax kale ugu jiri jireen iyo heeso iyo maxarsa muusig iyo waxaan loo baahnayn oo sharcigu nacay ayaa maanta qur-aanka kariimka ah dhagaha ugu jiraa oo dhagaysanaya oo ruuxiyan iyo nafsiyanba ku noolaaday diiskaan dhagaystaa sheekh tirir baan dhagaystaa dee waxyaalo badan oo iga maqnaa iyaan aad iyo aad uga faa'iidaystay oo ka xadiiso xagga maxay ahayd salaada xagga maxay ahayd in wax walba dee waan ka faa'iiday aad markaa aad baan u dhagaystay habeenkii marmar baan markaan seexanayo aan qur-aanka aanan baktiinba oo aan anigoo hurda uu iska baxayaayo aan ma garanaysaa dee aan aad bay naftayda uga helaysaa markaa waxa weeyaan aad iyo aad bay idaacaddaasi aan u saamaynteeday leedahay waana idaacad qur-aan oo kariima waa idaacad aad iyo aad aan ugu bogaadinayo dadkii aasaasay ee dalka keenay hadda qur-aanka kariimka waa muhiim waa lagama maarmaan waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah dadkii xanuunsanayay laftooda ayaa dhegaysanayo ku caafimaaday waxqabadkeedu waa aad waa u muhiim xaggii qur-aan dhegaysiga dadka xanuunsanaya dadka buka dhallinyaradii faraha badnayd ee muusig dhagaha gashan jirtay ayaa waxay imika aad u isticmaalaan qur-aanka kariimka ah waxaana ka faaiday in kitaabka ilaahi subxaanahu wa tacaala uu idejiyoon ku degoon ku xasilo waana idaacad runtii qiimo badan oo buen ku soo kordhisay gobolka inay dadkii qur-aankii ka faaiidaystaan culimmada diinta islaamka ee qaranka jamhuuriyadda soomaalilan ayaa ka xog warramaya ahmiyadda iyo faa'iidada weyn ee dhaxalgalka ee idaacadda qur-aanka kariimka ay ka dhaxleen ummadda islaamka iyo welibana waxyaabaha muhiimka ee idaacaddani ay leedahay gurigii in lagu shidayo oo dadka qaarkood ay aada u jeclaysteen iyagoo xataa hurda inuu qur-aanka iska baxayo meesha kalaamka ilaahay uu ka baxayana waxaa macruufa dee shaydaankiina uu ka cararayaa sidoo kale waxaa ku soo degaysa naxariistii ilaahay ayaa ku soo degaysa waxyaabaha soo kordhisa waxaa ka mid a dadka qaarkood inay ka baranayaanba qur-aankii kariimka ahaa oo sida loo akhriyo dhallinyarada yaryar had iyo jeer carruurta yarr aad bay u koobi gareeyaan codka marka iyagoo xiisaynaya qura'ada kala duwan ama shuyuukhda akhriya ee kala duwan ayay kitaabkii la soo baxayaa fayatamathalu bacduhum qaarkood baa markaa isku egeysiinaya sheekhan isagaa sidiisiina u akhriyaan marka waxay nooga soo baxday talqiin fiican in laga helay oo habka loo akhriya qur-aanka tajwiidka ee wanaagsan inay mid ka mida noqotay waxyaabaha runtii ay soo kordhisay idaacaddaasi aad bay u badan yihiin waxaa ka mid a iyada oo dee su'aalihii diiniga ahaana ay ka baxayaan tafsiirkiina uu ka baxayo marka qur-aanka dhagahana waa lagu safeeyaa qalbigana waa lagu safeeyaa dee kalaamkii ilaahay buu si joogtaa u dhegaysanayaa oo u dhadhaminaya oo uu dhuuxayaa ilaahayna taa uu ina faray ama uu inagu abaabulay markii uu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakkara ulul albaab waa kitaab barakaysan oo soo dejiyey baa ilaahay uyihi waxaanan ugu talagalay dadku si ay aayadihiisa u dhegaystaan oo ay u dhuuxaan oo ay u dhadhamiyaan marka lama soo koobi karo faa'iidooyinka uu leeyahay kalaamka ilaahay waa aad iyo aad bay u badan yihiin waana horumar dhinaca khayrka oo aynu samaynay idaacadda qur-aanka intii la furay aad baa dadku wax badan uga faa'iideen hadday tahay qiraa'aadka ay soo jeedinayaan ee culummada akhriyaya ay soo jeedinayaan oo si fiican barnaamijka qur-aanka uga baranayaan haddii ay tahay barnaamijka dariiqa toosan ee subaxii isaguna maalinta jimcaha baxa fadiilad sheekh dirir uu soo jeediyo aad iyo aad baa looga faa'iideystay oo looga faa'iideystay xataa culummadu waxa ay sheegeen oo kale
وحيابه الجمن كأها يوحيابها هي ضد كده قيلي أمريكا كده عي إن أذ أجر هذين تام الله ترنا يبارك هذا القرآن الكريم كأقل والبلغة أخري عيوب أرتر أنت علوم ذم وذ جاري كران ومسجد ذول ببرنامج كله كم في ذين كرو الشيخ واللي بنا برنامج كم وذ في ذين كرو لكن وحيابه إنه وذ جاري وحوي إذا عدوا القرآن الكريم كأبرنامج ككبح عيا هدو يه القرآن كهدو يه هدو يه مواعيد هدو يه يفتها شيخ دير أوكر أي سو جيدنيان إن آد الله حرب رسوله الشيخ صلوات الله والسلام عليه خيركم من علم من تعلم القرآن وعلمه تذكر حقوق خير بدون قفك القرآن كبرتتت كنصيب حديث كامر كان لأيه قلت إذا عدنا وحي نقول نيسا إذا عدها إذا أقول خير خبضا وهي وحي سيدي نيسا أما أي تبسا وإلهي سبحانه وتعالى كلام كيسي فإذا إنك يضاب معالي نبأ وضدك عدي القرآن كو حكاتا قاني مركا إذا عدن داقستان كتاب القرآن كان أي سوقاتان أيها أي دب أغا برتب القرآن وبرشادكو وأنا تقوم مهم سن ويكبرنا يان عربك أي كسح يا مارك كسح ووح إذا عدن كمرك تحي وضعك إنو يهي دا المسلمين دا الإسلام إنو يهي ودين توضا تشعل oo diintoodii wax walaada iyo wax naciiba aanu haynin maadaama ay maal gelinayaan oo la wado oo laga shaqeynayo tabinta idaacada lana ilaalinayo ana idaacadaadu qiimo badan wax tashuusha ma laha waayitaan ma laha waana waxa qofku saaxad walba u heli karay kana faa'iideysanayo waxa dheerta inta durusaha kale laga faa'iideysanayo aadaanka xilliga salaadaha laftigeeda door bay ku leedahay حنا ذي أدوكم هالنقيا مسؤولين تأيد عطاء إياه الوضعين هذا كشق إياه وإنت بدنا وحنا ليه لكو أركي ميسيد حل جاد حتى يتهاي تام كيدو وأخت جي لو قلت لك علي ندام كيدو في عيني هاي وحق الدلولة يوح ديبا وكم وقتان ما ترتو قرآن ككل كي أغرضه ما إله الله أغرضه يو كريها كم ذا كريه كل كي كو أغرضه إذا عدي قرآنك أما الله فيها أغرض أما معناها أغرضين كريه نحريس باكسه الدقيسة وقرآنك ما إيش الله أغريه رحمة باكسه الدكتة دي قرق الله أغريه وحو هيليا رحانا ليستا إلهي قرآنك أغرنتي سلقا فإذا يبو قيب كهيليا فوحان دقيسان مغلية مغلية يعني كلك الفرون مغلية سونا مقال كيسان وغا فايديسانيا وحا كلا او فايدويكا كميرا لغه هلايو دادكو انتو وحيالا كلا هيسا لدغيستا وحيالا عن معنى اللهين با لدغيستا ماليهي باي إذا عدني صوغشي وإلهي نوغو سو بدري ماشي وحا عن معنى بادن اللهين لغدغيسانيا أي إذا عدني نو صوغشي قل كاسا شيء معنى او فائدة او كلام الله جاء او حق من الله قالك اي الهي انه سو بدل الحمد لله والنعمه وين وي نعمه وين وي ماشي وحق لا غدغسن لا ددكي ير يرى اي وحيالها ساسا قبسن لها اي وقتي او كغلم لها ايا قرانك لفظيسي يا تفسيركيسي يو خيراتكيسا أي أقول يا إنه ده تاسع يدنا فائدة قار يا فائدة قار إنه كل كوا أهل كوب كرم معه قرآن كفائدة ذي إذا عدوا إنه لا يضحي أهل كوب كرم معها هذين إنه راه عين وخشى كينه أو قاد بلبا أي أبهنا الله لكن وقت قاعد نقول يركوبانه أنت هاي ركوبان بينك كده يصيرنا إلهي وأنا ما هاد كله إله إذا عدى إنه كأنا إنما كان سيئي وضعك إنه قسمي إلهي أصلا محضله إنتي أردت أكسو قيبك شيء سببته ونقوتين الله كأجر سيئي حكومة دا جمهورية دا سومالي لان وحي تعب بدن قليسي هورمرين تدين تا إسلامك ومحي قرشا هورمريناد إيه وسارة دا ورفافين تا وعي قلين تا إيادقن كي جمهورية دا سومالي لان إيه كسابسن هورمرين تدين تا إسلامك غارهان إذا عدى القرآن كريمك وكان أقاسمها قود إيه وسارة دور فافينتا وعي قلنت يردغنك إيه جمهوريه دي سومالي لان مدان مختار محمد علي حكومة جمهوريه دي سومالي لان
ama wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta qorshaha uga yaalay idaacadda qur-aanka kariimka waxa weeyaan fidinta diinta islaamka in la gaadhsiiyo bulshada islaamka ama shacbiga somalilan goob kasta degmo kasta iyo meel kastoo ay ku nool yihiin ay ku sugan yihiin inay u gaadho ku helaan barashadii diinta islaamka oo bilaa lacaga inay ku helaan meeshay joogaanba aan ku gaadhsiino in la ilaaliyo ama la xiftiyo qur-aanka kariimka oo aynan dadkeena ama jiilba jiilka uga dambeeya ay isku noqoto isku qori isku dhiib oy caruurteenu aanay social media wax kala ugu badan meel kasta wax kala la geliya laakiin ujeedadan leenahay waa in diinta islaamku ay awoodeysato idaacad gaar aan u sameynay idaacadda kale waa idaacaddii radio Hargeysa waxay u gaartahay wararkii barnaamijyadii iyo wixii kale laakiin idaacad gaar ah ay xukuumaddu u sameysay waa ka go'naanshiyaha diinta islaamka in la kobciyo la hormariyo waxa kale oo iyadana aanu sameynay inaanu tayeyno oo qorshahan ugu jira inaanu tayeyno shaqaalaha iyo howlgallada ka howlgelaya idaacadda qur-aanka annagoo kor u qaadayna xirfadahooga ay ku shaqeynayaan iyo aqoontooda saasba wax weeyaan xukuumaddu inaanu adkayno xoojino horumarino idaacadda qur-aanka haduu la yidhaahdo halkay taagan tahay meel ka sareeya hadday noqoto dhankii farsamada hadday noqoto dhankii shaqaalaha iyo hadday noqoto dhankii baahintaba intaba waxaa naga go'an inaanu horumarino inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira kadagayso idaacadda qur'aanka kariimka ee radio Hargeysa caasimadda Hargeysa 88.6 FM magaalada Burco 88.4 FM magaalada Boorama 88.6 FM magaalada Berbera 88.3 FM magaalada Ciirigaabo 88.6 FM magaalada Laascaanood 88.6 FM magaalada Gabiilay 88.6 FM ku xidhnow oo ka faa'iideyso idaacadda Qur'aanka Kariimka ee radio Hargeysa si aad uga barato aqoon afacda naftaada aakhiradaada iyo adduunkaagana aad ku liibaanto